kulan waxaan daawada subax wanaagsan meel walba aad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan janaalka tusmada filimada haddaan oo kale waxaad iin soo gudbinaa saakitool maxaa ka cusub arrimaha bollywoodka barnaamijkana saakitool waxaan ku soo qaadan doonaa filimka dhammaan la daawan doono hal maalin keliya ay ka harsan tahay oo maanta arbaca ee beri uu khamiisa filimka barmestra ayaa waxaa la sheegay in marka loo fiiriyo tikidada hordhaca qaadashadiisu inuu ku garaaca filimka rrr kuwaas ee wadeen ramjaran iyo sidoo kale xidiga kale ee ntr waxaana director ka ah filimkaasi ss rajamouli sababaha ku garaacay ayaana ku eegi doonaa filimka isagoona filimka uu yahay filim haatan aada loogada xiiseynayo filimka barmastra ayaa duufaantiisa waxay dhowaan kusoo socotaa qaybaha hindiya oo dhan asagoona yahay filim aan marraba laisku raacayn aan la joojin karin filimkaasi ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado tiyaatarada adduunka oo dhan 9 sebteembar ee maalinta jimcada kuwaasoo marka loo fiiriyo qaabka qaadashada sida hordhaca ah ee bookingkiisa ama tikadadiisa ee ka dhigaysa in box office-ka maalinta koowaad uu ka geysto ama uu kala imaado nambaro waaweyn taasoo ay wadaan filimkaasi Ranbir Kapoor sidoo kale Aaliya Bhatt kuwaasoo xidignimadooda haatan kor uu kaceyso waxaana la sheegay in hal leeg tikadis ah hore loo iibsaday iyo sidoo kale ku dhowaad laba leeg ka horna uu ku furmi doono isbuucisi koowaad ee qaabka qaadashada tikadada wararka ay waxa intaasi ku darayaan in maalmihiisi koowaad uu filimku uu noqon doono mid xiisihiisa sii kordhaya waxaana sidoo kale laisku raacay in filimka oo kol horeba uu garaaca filimka ss rajamouli oo directorka ahaa ee rrr kuwaasoo wadeen ramjaran iyo sidoo kale xidiga kale ntr taasoo sidoo kale filimka uu garaaci waaya saada filimka kgf chapter 2 ee xidigayaasha uu waday kuwaasoo haatan ku jira lambarka koowaad ee filmada tikadhiisa si hordhaca loo iibsado ee baan hindiya filmaha filimka ayaa sidoo kale qolada filimka iskale haatan waxay wadaan in filimka ay xaqiijiyaan sidoo kalena ay maxkamadda sare ee delhi ay tagaan si filimkaasi ay usoo xoojiyaan koobaraadkiisa halkaasna usoo dhigaan iyadoona daawadayaashana ka warhayaan in kol hore aanay la wadaagin in filmo qaar la dhacay kuwaasoo filimada inta aan la soo saarin ama saacad kadib marka tiyaatarada la saaro ama box office-ka in filimadaasi lagu soo gudbiyo lasoo xado sidoo kale lasoo saaro 18 websaydo kuwaas oo si sharci daraa filmada lagu soo daayo haatan qolada filmka barmestra part 1 shifa ayaa haatan arrintaasi ka taxadaraya iyagoo raba in filimkooda uu cid walba ee haddana ee maxkamada lasoo istaagaan filimka ayaa sidoo kale waxaa muhiim u ah in tiyaatarada la saaro muhiimadda filimka ayaa ka dhigaysa lacaga ku keeni karo iyo qiimaha uu ku fadhiyo ayaa ka dhigi karta iyo weynaantaba sida uu guulo uu gaaro iyo lacaga oo kaga imaado maalmihiisa ugu horeeya box office-ka taasoo ka dhigi karta in filimka inuu guuleysto ama inuu guuldareystaba qolada filimka ayaa haatan wax cadaadisa uusan saarnin sida arkaysaanba qolada ayaa waxay aaminsan yihiin in filimkooda uu noqon karo mid guuleysta dhinaca kalena waxaa idin taagna arrinta bookada filimka ayaa kol hore laisku raacay bookad lagu sameyn doono asaatee waxaan arki doonaa filmka iyo waxyaabaha uu la yimaadaba waagaag inta aynu kusoo xirinaa saakitool muuqaalkeena aan kaga hadleyna filimka barmastra kaasoo tiyaatarada la saari doono xidigaas filimkaasi ayaa waxaa wada wadaan xidigada Ranbir Kapoor, Aaliya Bhatt, Cali Dheere ama Amitabh Bachchan, xidiga kale ee reer Tamil Akneni, sidoo kale waxaa ida muuqaal martaa kule xidiga Shahrukh Khan, Deepika Padukone, Ranveer Singh ayaa filimkaasi iyo sidoo kale waxaa xidigta filimkaasi ku jirta Moni Roy oo door muhiima filimkaasi ku leh waa hagaag inta aynu kusoo xirayna haddii aad ka hesho warbixintaana la wadaaga asxaabtaada allaaba waad ku maasintiin saad muuqaaladeen aad u daawataan subax wanaagsan daawade.